ما شاء الله تبارك الله ملوحين سيدة فرط ببضان فضيت كاس ايو نو صوب بحي يا قصتان كاغن بوك حرينها سيدة اجيدي ما شاء الله ان افرواي سودو هذا اصحابتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نقيار تميلو بدون كات كجوكتان وايدن سلامي وامر كالو لاشين فادو ما عليك سودا وادا انت موقع العصوب ما انت موقع الكين محوك سابسنيا بليس جانال كان دات عصوب تاي سبسكرايب سار هداورو الى جوكت لايك تي كومنتي اقصو ديس بيسا كاما قدنا كدير قلن ايونا تهي انا قان هور وصعنينا ان شاء الله تعالى فيديو غان سي شار قري اصحاب تادل شار قري gruub yada la sheegay dhamaan inta aad taqaanid oo dhan u shargaray sidaan hore ugu socono insha Allah taala bidnilal kariim ramadaan mubaarak dhamaan tiin meel walba dunka aad ka joogtiin sida oo jeedi maanta routinekeena waxay ka shidantaa routineki ramadaanka maanta waa 5 days insha Allah taala sida oo jeedi malawax ayaan dubineynaa marwax waxa waaye 4 ka hor qacada haddu soo malawax mishaari ya sambuusa hagan dhinaciisa daarad iskaga wado يا مرك ما شاء الله سيد أوجدين سكر يا رانكو درا عانا كو درا أكونا كو درا مرك أصحابي واقمنا يا واسكو سكر يا مرك اسكو صار الدين تاو كده هاي وحان الروا مر واحد دات خسني سيد إن حوجاير كرا عدد إن يرسو كو يشيتو كروح أيو كونا قنا يا سكر تا دارت نوك بسكر تا دارت نوك يا رس سكر تا ذي مر واحد أول بسكر ليلة قناي سيد أوجدين هاد أكون أيان دع خصوصين يا أكون تين واتاس marka jaal jaal ayuu ku naqnaa qurux kaal iska aragaan ku dhahay indhindan uu ku sameysanaya biyo qandac ayaa soo qaadanaysa biya qandac marka soo qaadatid waa ku garaacaysa wax khamiir mu ku dareysid wax kal dhan mu dhaweeyneysid waa ukun iyo caano iyo sokor iyo bur waa halahaas isku walaaqanaysa hadda u baahan tahayna hadda marka sameysanaysid waxaa la dhahay suusuga oo kafeega ayaad kor ugu shubanaysaa marka qiyaaray hadda biyo ayaan ku qasay sida u jeedaan waxaan ka soo dhigay biyo biyo hadda sida canjeerada oo kale ma ahan biyo zaa'id ayaa ka dhigaysaa water salaal mutaqaana biyo barx camal ka dhigaysaa sida jilay hadda kugu soo baxdi oo adiga sida canjeerada camal aad ka dhigtid adeg adeg ayuu naqanaa dhumala waxa wuxuu iska naqanayaa kaal iska arag culays mujadido birta saas ugu wareejinaysaa markaas ugu wareejisaa si keligiisa iska socona waan waa biyo biyo waa خفيف وكو صبحا يا دار تتفولي سمبوس كاتا سانت كسمي سكرتا جيساك سو جر جر سا دات سمبوس يري سمي ستت يا دات تاو ان قبتت ايتا بي بيك سو دكتاني ايا مان ان سو جري دون هدي الهي راد ان شاء الله تعالى هدي نفت نغو جرتو مرمر او حاجر وحول باد بلنقادي سا دك جار مركالي يا لي قواني يا لي قواني ناكو ده ما انت ملو حاير خروح بضن ايا نو سو تورا يا سوك ايا نكو سمي سنا ملو حسوك ligeen maaragteen waa u jeedin geesaha khafiif waa khafiif kaas ayaan ku soo bixbixinayaa maasha allah marka sida qurux badan ayuu noogu soo baxay akhyaari ha laga faa'iideysto waa ramadaan waay waxyaabo fudfudud oo furku u fudud oo iska jecelshihiin maana shurba ayaan ni soo gelinayaa marka rootinka ayaan taa waxaan jecelahay hadii ilaahay raadina isku keen raaciyo inkastoo aniga nadaafad aan galin marka waxa waa rootinka jikada ayaa ka shidantaa ayaan taan masha allah marka iso duceeya inaan mar walba saan la nigu wado waayo waa iska caajis liyaan iska ahay marka marmarka qaarkiis waxaa arkaysaa adigoo haysatid hataa saddex beri oo waxa uu kaa sugo shaqo dheer oo dhitin uu kaa rabo marka waxaa leedahay caawadaa sameynay beriyaa sameynaysaa u dhihi sidaaba waaba daalaysaaba si kale nagama ahan daal mana ku fashilmin alxamdulilah sidaa u jeedii mala waxdeen waa dhammaysanay qurquruxdaas ayaa nagu soo baxayaa marka saabe yaan ni laga sheekeynin he ama la wax qasoogis ni laga ma sheekeynaa laakiin waxaan rawaa inaad bir dhan ba aad ku warwareejinno hadhow meesha uu kaaga dhadhagno saliidii asaga ba ay ku dhibno jeeda hadaan gacantayd hoos aan u soo geliyo halaas un ba iga maqnaad gacanta hoos hadaan ka soo geliyo gacantayd waa ka dhax arkaysa qafiifkiis meesha uu marayo marka mala wax waxaan leeyahay sidaan ayaa ugu fudud oona ugu fiican oo adigana ku iisiisan hadhow marka taawada oo dhahadid birta canjeerada sida furka canjeerada ku warwareeji camal markaa dhahadid waxaa arkaysaa saliidii iidoo kaa dabareegnaas amba asagoo si kale kuwa subagaasaan ku darsadaa aad ayuu caraf badan yahay reer maleeshiya inta la taqaan way taqaanaa inta aan la aqoonin subagaas waxaa laga helaa jakel mall geesiisa ayaa laga helaa maasha allah sidaas ayuu ugu soo dhacdhacayaa sida ujeed
marka waxa idin kaga faa'iideynaa waxa tahay burka marka sameeyneysid furka canjeerada marka ku wareejineysid marka saliid iyo waxaas aad marisid taawada saliid aragtay isla markii aan ku dhahay uu ka dawar wareeganaaya uu kugu soo dhagdhagaya marka waxaan ku leeyahay hoosha fudeedkeeda iyo meesha ay ka jirto waa meeshaan adduunku waxa uu nacbanaa meel gees oo wax kala jaan ah oo meelna ay dheertaa meelna ay gaabantaa marka maasha allah sidaa u jeediin ruuxdan ayuu noogu soo baxay xataa birtaawada kuguma dhibeyso waa saamirka ugu ridid buu ka dhacdhacayaa quruxdan ku soo baxay jaalo kaala iska aragaan ku dhaa dhadhankiisan lagama sheekeyn karo subag yar haddaad ku darsatid oo caanaha suusuuga oo kafeega ku darsatid bisinkan ku dhahay maalintaasaan ku dhahay waa ku qabtaa koob kafee koob qaxwo u samayso adiga leewaa marka rootiinkeena maanta wuxuu ka samaysan yahay waa ujeedaa male waxaas waaye oo si easy oo fudud oo loo samaysanayo oo kaala iska arag u yahay maasha allah tabaarakallah marka asxaabee mar walba waxaan jecelahay rootiin walba aan sameynaa inaan idinkaga faa'iideeyo sidaa mar walba adigaga faa'iideysataan oo anigana adigu faa'iideysaan aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa ramadaanka ilaahay bashbash iyo barwaaqa noogu dhameeyo maantaba sidaa ujeedaan aad iyo aad ayuu ordayaa shan ayuu marooya alxamdulilah ilaahay mamahadda iska leh marka waxaan idin leeyahay marka laga faa'iideysto anigana lagaga faa'iideeyo halisay shaar gareeyo channelkan sidoo hore ugu maro hore u gaaro haddii ilaahay yiraahdo maasha allah subageen sidaas ayaan ugu soo dadarsanayaa mana ku dhibaayo birtin kaaga soo dawareeganaya mana kaa kuuskuusanayo nadiifka skriinkaas ayuu kugu soo baxayaa birta sidaas ugu tuureysaa waa kaas caadi ayuu ugu dhacayaa kuma dhibaayo maasha allah tabaarakallah marka fur canjeero waa laga reestay ayaan ku leeyahay insha allahu tacaala haddaad ka heshid laygta iga bakiileen haddaad sheeg oo commentigan aad ku darsan kartid sidaas oo kale wixii aad faahfaahin ee aniga insha allahu tacaala fideyoyda kale ayaadan kaga soo jawaab celinaya haddii ilaahay yiraahdo wax walbaa u baahantihiin commentiga igu dhaafa aniga mar walba commentigiin waa fiiriyaa maasha allah waxaa idin leeyahay mar walbaba soo dhawaada ha laga faa'iideysto ramadaanka barakadiisa iyo kheyrkiisa ilaahay hana siiyo inta xanuunsan allah caafiyo inta caafimaadka qabta allah u siyaadiyo owlaada allah noo barakeeyo mar walba hala isku duceeyo ayaan leeyahay marka waxaa marownaa aakhir time mal waxeyna uu kusoo dhammaan doono uu kusoo gabagabaysmi doono birta saas ayaa uu qaadaya isla markiina waxaad arkaysaa inuu asaga keligiis ka dhacaya hataa uusan kaa rabin inaad ka fafajiso waxaasoo dhan waxaa keenaysa saliidda iyo qasitaanka iyo jileeciisa ayaa keenayo maasha allah marka asxaabi waxaa idan dhigi karaa mar walba wax walba aan soo dhigaayo ha laga faa'iideysto commentina ha laga soo bixiyo wixii oo faahfaahin dheeraada insha allah gadaal ayaa idin kaga soo jawaabi doonaa haddii ilaah yiraahdo fideyoyda kusoo xigo marka waxaa idin leeyahay mar walbaba ha laga faa'iideysto waxaan soo dhigaayo fideyoyda aan soo dhigaayo idinka ay u faa'iidan yahay anigana ha laga sii faa'iideeyo insha allah ayaanta subscribe-ka kor ayuu usoo kacooyaa sidaan u jeedo asxaabta cusub igu soo biirtay oo mar walba jecel inay channelkayga la socdaan waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin cuntooyinka carabta maal dhaweed aan soo dhigaa dad badan ayaa waxaa kasoo bixiyey maasha allah tankiyo idin leeyahay dhammaantiinaba sidaa ujeedaan caanaha susuga dad kor ugu daadaasatid oo kafeega ah haddii kale aad maxaa la dhahay wixii macmacaan aad adiga jeceshaha aad kor ugu daadsatid maasha allah afurkaaga sidaas ayuu isku kaa daba dhacayaa maasha allah tabaarakallah dhammaantiin waxaa idin leeyahay la socod wacan oo wanaagsan fideogaad sii dhammayso siina sheer garay haddii ilaah yiraa walaalahaaga dhammaantooda gaarsii inta aan ku kulmi doono fideyoyadan fideyo lamid ah oo ka qurux badan waxaa idin leeyahay ku noolaada bashbash iyo barwaaqo soomaali muslimiinta meel walba adduunka ay ku joogiyaan ay ku nool yihiin waxaa idin leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan aan isku soo noqono halaysoo duceeyo maalin walba rootiinkiina saan idinku soo sameeyo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.